walaal taakur cadowgaaga walaalkiisa ka yar ayaan soo arkay. Arya, maxaa sugaysiin? Orod ii soo qabta. Orod ii soo qabta. Arya, Arya, kaali. Arya, hagee ku soo aragtay? Magaalada ayaan ku soo arkay. Orod ii soo qabta. Waayahay. Adigana xor u sii raac. Waayahay. Ugoreyntii, magaalada ayaan joognaa. Waxaan kaa doonayaa magaalada kale inaad sii tagto. Hawsha aniga qabiye ay tahay inaad ii adeegto. Waa laga yaabaa cadowgayga inaad maxaafaddaas ay joogaan. Waana iska ilaalisaa walaal. Ninkaas waa cadowgayga. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taakur. Waana si fiican iska ilaalisaa walaal. Ma fahantay? Ninkaasi aniga labadeena hal meel ayaan shaqayn jirnay. Ninkaas anigu ii khiyaamay. Waa fahantaan umalayna? Hawshaada waa inaad gudataa walaal. Waa inaad cadowgayga waa inaad iska ilaalisaa. Asagu waa ii khiyaamay, anigana waan khiyaamay walaal. Ciidankiisa badan ayaan dilay. Ninkaas wuxuu hanjabay mataqaana. Walaalkiisa iga yar inaan arko ayaa ka muka siinaya walaal. Laga yaabo magaaladan ciidankiisa ay ka buuxaan. Waa inaad iska ilaalisaa walaal. Adigu nolosheeda ayaa tahay. Waa iska celin kartaa. Haddii aad adigu awood ay ku badiyaan, habahana ka cabsan, aniga ayaa kuu jooga walaal. Waxba jijila ah ma tiirsan walaal. Anigoo Aryan ah ayaan kuu joogo. Laga yaabo dadkaas cadow haddii iga dhigaan, waxaa la u baahan yahay gacan bir inay ilahaadaan. Anigoo Aryan nin wadane ah, aniga ayaan kuu difaacaa walaal. Sidii naagiha oo kale gacantooda inay laalaabtaana, agteedu waxay ka yihiin buma leh. Xaraamiga xaraami ku dhale, muxuu malaynaya mataqaana? Anigu naga inaan ka cabsano, cidna ma ka cabsanayna anaga. Waa fahantan malaynaa? Hawshaada waa inaad qabata walaal. Waa inaa adigay waa inaad ka ilaalisa.
ninka waakas nakeen aan qabano. Istaag guryaha. Soomaatid arin walaalkiisa ka yara. Madaxweyne Takur miyad afariisa soo gashay? Maya, maya, maya. Guryaha ee hor qabo. Takur, adowgaaga walaalkiisa ka yara jilbaha hoostiisa ayaan keenay. Ah! Ha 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 ha. Rag baad tahay, ragnimadaada lagu maqan saarin. Walaalkayga Aryan hadda ayuu imaanaya. Aryan, Aamus. Walaalkaaga Aryan, maxaa ismudaa asugu inaa awood leeyahay? Inaa aan ka awood weyn soo ma ogi miya asiga? Adigana aanan ku haysto. Ragnimadiisa ayaan doonayaa aniga hadda, isla haddartaan. Arya, istaag. Halkan fadhiiso. Walaalkaaga lambarkiisa ayaan doonayaa anigu. Ii sheeg. Walaalkayga lambarkiisa waa 45, 47, 60. Walaalkaaga hadda ayaan u waciyaa hadduu asirig yahay halkan ha imaado asiga. Waxaan yaabanay walaalkayga xilligan maxaa ku dhacay meel walba aan ka jirin malax nambarkiisu waan soo wacay lama heli karo buu yiraahdo iskoolka ayaan tagay dhinac walba ayaan tagay waxaa laga yaabaa cadowgayga inuu afduubta laga yaaba ciidamada Takur ay magaalada soo galeen waxaan u maleynayaa walaalkayga uu ka noo afduubtay. Halo Warya Aryan, walaalkaaga ayaan haastaan. Warya Basar iyo Basar dhale walaalkayga ayaa afduubtay Soomaa. Mar hore ayaan shakiyay aniga, laakiin saxda yakiin ayaan haastaa. Goor dhow ayaan kugu imaanayaa. Haddaad rag tahay, godkaygu imaawa anigu. Godka aad ku imaanaysa ayaan kugu imaanayaa. Fursad ayaan ku siinayaa 20 daqiiqo. Haddaad imaa weysa aageyga, walaalkaaga naftiisa ayaan dhaafinayaa ogaaw adiga. Isla waqtigan haadirka ayaa gudkaaga ku imaanayaa. Xaraan iyo xaraan ku dhale adiguma ciidankaaga ayaan ku dilayaa qawrkaaga halkaas ayaan ka dhigayaa. Haddaad rag tahay gudkaygu imaawa anigu. Thank you.
نكت بوتين أيو هل كان آكا أيام كويماري أيضا كاك أيام دلعي نك ولالك أيو كان أيو فيلين يا واقع اسكي علي ولكن فصح أيام كلية يعني هي سودة وأنا برت هذا استعجلنا وقت بدن أي بوتين جرتهي هذا نركتهاي حبدي إسكتور أنا قاعد قاعد مرن إسكا عليه هذا نركتهاي جوب كتجارك هذا تاجناهي مرنا لجمع يدور نقصو آديو حبدي كذا يكو آدينا يا هذا نركتهاي ولكن يكوسو جمبرنا ديكا هذا هو نول إسكان وريا ها وريا هل ما دا يكو شيء جيا وبيقدو بحصده سدح طول أيو بابينا يا لكن ما أنت حب سأب حصتنا مقدر أنا يبابعنا إياه وأنا كوشي غنيك أنا جو هني دوفان أذك بوسو صعده هذا نرك تيسك عليه ولكن هو حبك وجمعنا ذيك هي صدق وأنا برت هذا استعجناه أنا قعدت أذك وجو مدلاه ولكن قعدت أذك وجو مدلاه ذيك أكتر واحد كتير حاران حاران داله walaal ninkan aniga u dhaaf aniga ayaa u xil u qaba aniga ayaa gacantaa ku dilay walaal ayaa qaaday ninkaas gacantaa aad ku dilaysid walaal hada dil gacantaa ku dilay maanta magaalada xor ayaan ka dhigay burxad dhan waa baabiyay waxa laga rabaa nin rag ah gacan bir inuu lahaado magaalada dhan burxad ayaan ka saafayna keen walaal waan baxaynaa كيسه اكدا